hablaha muqdisho marka abgala ma yidhaaha baydabo kismaaya kumiyo mirta garisa he mulaahida chigchiga malkada boorame masnada diri dabe ma mustahablaha assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanto aanu wanaagsan saaxiibtu ka ran channelka een maanta waxay la joogtay wardasi ee umar faarax hadal badan ma kareyno wardii Saciid ee kowday hees wada soo diyaar garowday in badan ba dhigaysay wardo bila muusig ku heesaysa laakiin maanta waxaan wada dhigaysanay wardii Saciid oo muusig ku heesaysa ee wardii Saciid intaan barnaamij ugu gudagalnaa saaxad waxaad oranaysaa taasiir badan bigay jiray anigu fanaanaan baan ku wadaa laakiin barnaamij ku ma wadli halkaan barnaamij ku haa saaxabtu sheegna adigu ku qasabtay way waan ku qasbay qof kasta barnaamij kan ii galay aniga martii ugu yahay aniga darteebaan ayuu igu jiraa barnaamijka een hadduu barnaamijkan ku soo gaadho fadlan waxaan ka codsanayaa inaad like iyo share isaato hadii aad ku cusubtay inaad ku soo dhaweeyay ana hadii aan ku cusubay soo dhaweey wartaas idii een waxaan wadnay laba heesood saad barnaamijka ba ka daawatay hal tempo ku baxaysay iyo hal mid classic ku baxaysay sax een waxaan filayaa kulli wad soo diyaariyo een magaaladii baa xataa la u timid taasir ina ka yarba maskaxda laga galo taasir bal ee horta aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo waqtigaaga igu soo hurtay walaalo ee waa maasanta walaalkii mahad isku meelay barnaamijka ila wado in aad baan kaaga mahadcelinayaa intaan ka badan ba kulow markii labaad aad ka soo muuqato channelkayga een waxaan iska bilaabanayaa heesihiinni teeban ku bilaawna teembadan bilaabna inuu sii daayay haabeed dad xalqadna de fanaanad mi walaay ku khasbay garaale ha fanaan ma nihin laakiin si orto in badan baan muddadka maqashinnaga bila muusig ku heesin waxaan jeclaynaa in muusigana ku yara darno in u tusno en hees baan noqon doona gabadh yar oo leera oo fanaaniintii hore ah fanaaniintii hore en ha waxa wada qaaday maxaa la leeyahay axmed nuur jango ma waxa nuur jango ha iyo shukriyari iyo shukriyari ha marka qayb shukri baan qaaday insha Allah qaybta gabadha good la hashada kalgacalkan ladi waye allay disiban lali liciya malani isqa igu laba kalinu malani isqa igu laba kalinu onolan amaya hada asola bawide nolan maya hada sola bawide sidaliga liga awshan lo ya maya yo sidalo lo allo lo wadiya inta lala belay sida sidaliga liga awshan lo ya maya yo sida low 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 wadiya inta lala balay sida walani xisqa igu laba kacleeyo walani xisqa igu laba kacleeyo nolan maya hada asola bawide nolan maya hada hata la heesa klaasiga qaaday soo durban ku heesa hata la marka qaadan ku laan walaal muusigoodii ii soo raacay wardii Saciid aan dhageystaa wariye ilaahay heesa dambe ma galay waan ka cayaatayso ee wardii Saciid waxaan sidaas aad u argisay waxaan daawanay heestii tempo lahayd tan waa tempo
ان تدكم بنتو سيني قاببك ايغينكو فن ورتا فن كما مقني صح او كدح جرنا اه وحن بنو يرتي تلما من دتا تاني وا تيمبو تي موسيكا بين جلينا تي موسيكا يا قاده waxa qaadada saar ahmed saar ahmed baa qaadada oo iyo balagii maamada soomaalida inay fanaanta ay wax ku garisay dadka waaweyn fiitoonaanaysa bal oo gal baareysa ma baaray okay ama baaraan way hada dul sawir ka chaas ka ka la garan salaam salaam taas samayso بالقافيو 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 تعيبا يقوكا قصبايو وذي قور سنيسا غيركا مويني يا سلام بالقافيو بالقافيو بالغفيو تعيبا يقولك قصبايو وذي قور سنيسا غير كام وعيني وصل بابي كل تحي قرقر يا ذني خيسيو غمو يا ذكر كيقيو أدب نهون بنينة قص الباب يكولا تخي غمو يا ذني خيسيو قرقر يا ذكر كيقيو أدب نهون بنينة هدا قمت هذه الشان دتك على قلودا إيجادا أقوم بعشدا قمت هذه الشان دتك على قلودا ما بيبان السجن فنانة بوقت كان اسمانو يرشده Ale ini kasu kalau nasi. Aku tak sihir. Kamu kau nak? Lalalalalalalan. Lalalalalalalan. Ima kaba, ima kaba, ima kaba. Cai kini. Kahari yalugoi. Koda yihirada ambuku mukure Ima kaba, ima kaba, ima kaba ta'ankani Aqahari yalugoye Koda yihirada Ambuku mukure Showin tan qalaya adna qaybi naysa hadi ad qabwayt hay nafsi ku qabanine ya wajid ya wajid ya wajid Showin tan qalaya adna qaybi naysa hadi ad qabwayt أنا بسيو كقبانين قرا سيغاغي عندها يقو قلالي إيجادا أقوم بعشدا قمت هذه الشان دتك كلا قلودا
gada aqoon ba cashada qonta diyeeshan dadka kala qalooda wada maade laa ilaaha illa allah xasa wada an mar aan ku fanaanad noqola kowdi noqon maayo ma noqo anna moobil baa siibsinaya ku dhacayba leh sababta nasas iska ka duubay insa moobil caqiib la sidoo kale ka duubo igadaaga daxba taribaagaas this is adan kaaga mahad elmiya mar labaad walaalka was ku leenay walaahi qofka kaliya isku soo dhimina wata maxal di jiray mahad cinna isku meenay walaal isku leenay qurxan baad sharaftay san ku sharaftay allah ku sharfo amin walaal ma inta ka badan baa isku leenaa laakiin si horta masafad dheer baad isoo gashay markay inaan kaaga mahad celiyo oo adiga mudan tahay yahay marka aad baan kaaga mahad celinayaa podcast ini to branch kaasi in soo gar oo branch share kari qof inuu fanaanada subscribe saara qof inuu fanaanada baa inaad ino haysto lama haysto branch kale kala ya saaxad waxa duray taasir waa oo iska dul qaadanaya bay qof inuu fanaanada baa inaad haysto sida ay u jeesisay iyo sida ay u heesisay amna adlaa qaadato sumaysto saraan may saraax ma qaad hooyadi fanka qaad hooyadi fanka taana qolada dambe hooyo noo mayga dawla allah ha magdishiyo marka xabgaala wade ma u jeeda habay dabo kismay suudigaada wade wada maxaad ma may la waraaga codsaday saaxiibina kale gaare adaa laga raba waxa sir walaalka la jiibi la markay waa la jiibinaysay habla khan magac weyn artiisa kumaray mahura ka madasha dogal haysiy may maashi hablo he sawqan bussiyo amru habla ha muqdishiyo marka cabgala may jada habay dabo kismaaya kumiyo mirta gaarisa he mulaahida chigchiga malkada boorame basnada diri dabe ma mustahablaha hargeysa mugweyn qurxee markii maxbuud ka sharaxay qabsuuda intaan dhammaan magacdeela qurxee markii maxbuud ka sharaxay qabsuuda intaan dhammaan magac waa qabtay mudan hooyaday hablo reer barco hablo meel kasta ay joogay oo muqdisho meel kasta baday hablo dhan Soomaali ku hadashaa ha walaashay peace love waxa aad bannaan salaam ina asxaabta muqaalka saadiin soo gaaro like yes share yes subscribe yes subscribe ha kala reebinadi asxaabe in talent qof leh oo barnaamijkan oo kala jecel inuu ka qayb galana commentiga ay u soo qoro isagii ilaa meesha laga soo xiray anaaba soo raadinaya xataa haay ku dhig ad kasto hibana leh on soo dhawinaya inuu kuna soo dhawayo goor kasta inuu tahayna u barnaamijkaasi soo gaarana oo ninkii aan la islaasiyo